alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh dhamaan ardayda ku xiran YouTube-ka Garaad Kaal ku soo dhawaada barnaamijka casharada aan ku baraneynay oo joogtadan oo ahaa maanta insha Allah waxaan bilaabaynaa bidka shanaad waxaan akhrin doonaa sheeko okay marka waxaan rajaynayaa in isla socon doono aan casharkeena wada galno bidka shanaad waxaan ku akhrin doonaa xarafka B oo ah reading comprehension in la akhriyo sheeko comprehension waxa la waliba sheekooyinka ku saleysan fahanka waa sheeko ardayga loo qoro kadibna fahankiisa lagu tijaabiyo lagu qiimeeyo sheekadan waxay ku saabsan tahay nin la dulmiyay oo waliba ay dulmisay ciddii ama qofkii dadka u shaqeynayay ay dulmiyeen wuxuu ahaa nin shaqadiisa ku fiicnaa oo muddo isaga jiray balse holgab ku dhacay kadibna la soo saaray waliba dulmi ahaan loo soo saaray bal aan bilaabno okay at last ugu dambeyn asa hadlaya marka at last ugu dambeyn I was daily discharged aniga sidii la qorsheeyay ayaa waxaa laga soo saaray erayga daily waa sidii la qorsheeyay oo loo baahnaa I was daily discharged sidii la qorsheeyay ayaa waxaa laga soo saaray from the city referral hospital isbitaalka weyn ee magaalada erayga referral hospital waxaa la isbitaal weyn waaye oo qabanaya bukaanada degdeg ah oo emergency ah iyo kuwa aan emergency ahayn waa isbitaal looga imaado meel walba sababtoo ah doktoradiisi iyo cid walba ka howlgasha ayaa mar walba la helayaa marka isbitaalada waaweyn oo mar walba la helayo oo aan aqoon durugsan u leh waxay daaweynayaan kuwaas waxaa loo yaqaanaa referral hospital marka from the city referral hospital isbitaalka weyn ee magaalada and sent back home gurigaana la idiray relieved anigoo fiicnaaday but not cured laakiin la daaweyn okay a very elaborate belt soon aad u sharaxan ayaa rather than kept death waxaan ka doorbiday geerida soon aad u qurux badan oo sharaxan ayaa waxaan ka dooraday geerida suunkaasoo at arm's length dhirirhaantiisii la egaa sida gacanta dhirirkeeda oo kale waxaa ula jeedaa warkan maadaama qofka uu shaqadiisa uu shaqo dowladeed uu hayay waliba uu ahaa nin bulshada u shaqeynaya oo civil service u hayay qofka mar walba heerkiisa shaqo heer sare ay gaarto waxaa la siinayaa bilada la siinayaa ama waxyaabo markaasi qofku hadiid u ah oo lagu farxad gelinaya marka ninkan wuxuu leeyahay suun aad u sharxan ayaa waxaan ka doorbiday geeridii suunkaasoo dhirirkiisa gacanta la mid ah macnaha okay the government officials saraakiishii dowladda waa were deeply sympathetic waxay ahaayeen kuwa aad u calool jilcan but laakiin began waxay bilaabeen making hadda waxay bilaabeen inay sameeyaan representations matalaado inay wax ay jijilaan ay matalaan ay bilaabeen for my immediate transfer matalaadaasu ah bixinteedii ama gudbinteedii degdeg ah lagu gudbin lahaa ayay bilaabeen inay ii matalaan sometimes mararka qaar afterwards xogaa kadib the final blow dhacdadii ugu dambeysay I was passed la soo maray macnaha markaan heerka ugu dambeeyay baash taagan tahay the final blow was passed markaan dhacdadii ugu dambeysay ayay markaan la soo maray the circumstances ama waxaa loo yaqaano duruufaha in which duruufahaaso I was coerced aniga laygu qasbay to retire from inaan ka fariisto a job shaqada which shaqadaaso I had cherished aniga aan jeclaa and sacrificed aan u huray all my youthful years dhammaan waqtigeeyii dhalinyarnimada ahaa ama sanadadeedii aan yaraa aan u huray sidoo kale aan u huray energy iyo tamarteedii iyo awooddeedii aan u huray and iyo sidoo kale shaqadaasoo desired aan rabay to work inaan u shaqeeyo with forever inaan weligay u shaqeeyo aan rabay ayaa ended waxay ku soo dhammaatay abruptly si aan la filin ayay ku soo dhammaatay I was so perplexed aad baan u wareersanaa and downcast waan niyad jabsanaa maxaan ku wareersanaa marka aan ku niyad jabsanaa that a very bitter feeling in dareen aad u qarar
will forever remain in wiliis u baqa ku ahandono in my heart qalbigeegi. I had toiled waxan uso shaqeeyay for more than in kabadan half a century. Qarni half qarni in kabadan macnaha konton sano in kabadan u shaqeeynaayay. Ano intaas u shaqeeynaayay only to have ending of this kind kaliya waxay ku soo dhamaatay noocan oo ah buris ama shaqo farisan ku soo dhamaatay. Somehow si kastaba ahaatee I felt waxaan dareemay my third marriage guurkeyii saddexaad waxaa saddexaad oo guursaday micnaha ama mar saddexaad oo guursaday marka my third marriage guurkeyii saddexaad ayaa had something to do wuxuu saameeyey with it arrinkan oo ah in laga fariisiyay ay guurkeyga saddexaad ayaa saameeyey sida u saameeyey marka fuu I drew inaan soo jiitay waay a very bitter opposition mucaarad aad u qarar inaan ka soo jiitay from some of qaar ka mid ah the new relations qaraawada of the lady ee gawada I got married ama I got engaged to gawadaaso aniga aan doontay their campaign ololahooda towards me oo aniga igu aadan Afghanistan Maris Lincoln ololahaaso ah sharaf dhac joogto ah aniga lagu sameynayay I grew to ugly proportions wuxuu noqday mid heer sare gaaray grew wuxuu noqday ama u koray ama u soo markaan u soo gaaray to ugly proportions mid heer sare gaaray oo ka daray macnaa and later becoming kaaso ugu dambeyn noqday an organized campaign ololaha hayaagsan oo la soo diyaariyay ololaha soo to have me kicked out aniga shaqada laga saaray church ama eedeymo what trumped against me aya leegu soo oogay eedeema la isoo jeediyay I was declared waxaa leegu tilmaamay inaan ahay defunctional waxaa la qof ma shaqeysta ah oo shaqadiisa loo baahan ugu soo bixin ama qof aan shaqeysan karin oo awood ahaan itamar ahaan aan shaqeysan karin oo da' noqday macna feeble daciif noqday aan shaqeysan karin aged oo hadana da' ah oo koray da' ahaan u koray and you so kale incapable or unawoodin of visiting inuu booqdo out stations xarumaha fogfog qofka markuu campaign u shaqeynayo ama dowlad u shaqeynayo waxaa looga baahan yahay inuu meelaha fogfog u kala galo xarumaha tag uu qof dhaqdhaqaaq leh inuu noqdo fudud micnaha meel walba si fudud ku aada inuu noqdo loo baahan yahay marka asiga waxaa lagu eedeeyey inuu yahay qof meelaha ama xarumaha fogfog aan aadi karin probably sida saxda ah I was secretly called waxa aniga si eedo sir ah lagu tilmaamay waxa lagu tilmaamay ba inaan ahay incompetent qof aan tartami karin oo asagiisi dadka asiga ku faca aan tartami karin ayaa lagu tilmaamay okay marka eedeemahaas dhan these jerks eedeemahaani oo la isoo jeeday ka mid ahay inaan shaqeysta aan ahay inaan daciif ahay inaan awood aan u lahayn inaan xarumaha kale aan booqdo dhamaas eedeyasi were daily si ku talagal ayaa handed over waxaa loo wareejiyay oo gacanta loo gariyay to the superintendent personal manager maamulaha maareynta shaqaalaha ama maamulaha shaqaalaha superintendent waxaa la qof maareynaya ama maareynaya ama u talinaya shaqaalaha eedeymahaas dhan waxaa loo soo jeediyay marka ninka shaqaalaha u talinayay ayaa loo soo jeediyay maamulku weyn ma ahan laakiin shaqaalaha dhexdooda ayaa qof macna maamul loo dhigay qofkaas asna maamul ka sii weyn u sii gudbinaya marka eedeemahaas waxaa loo jeediyay ninkan eedeemis waxaa loo jeediyay maamulka shaqaalaha ayaa loo jeediyay okay meanwhile intaas kadib ama intaas waxa sii dheer at my office xafiiskii agtiisii angry mobs of rioters made the place completely untenable angry mobs waxaa lahaa of rioters waxa lahaa koox mudaharaadayaal ah oo aad u xanaaqsan dad mudaharaad ay macnaha oo aad u xanaaqsan ayaa made the place ayaa xafiiskayga waxay ka dhigeen completely gawi ahaanba untenable mid aan laga difaaci karin ayay ka dhigeenba in the end dhammaadkiina I was transferred aniga waa la soo saaray ama waa la soo gudbiyey weliba transferred to nowhere ano melba la iwadin meesha aan la iwada aqoonin macnaa
that marked gudbinta soo marka calaamaysay ama astaan u noqotay the end of my 5th years dhammaadka kontankeygii sanad of civil service ee adeeg aan shacabku u ahaayay. Marka insha Allah halkaas aan ka sii wadi doonaa dhammaan inay fahanteen, rajaynayaa wixii su'aal ah waad is weydiin kartiin. Hadii aad ku cusubtahay YouTube-keena, fadlan subscribe saar asxaabta la wadaag.